بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا والسلام يا دمان أصحابته دنيا دافيه دي شوكتنا مان تين ملك ستوى شوكتنا بوالي. السلام يا وفيصل رنتي وحان أصو قالي إن أنا كهد لها الكن أرهمو حساس يوهو جرا دراد ديد وحان دوني أنا ندلو دا قوة دمان أصحابته فيسبوك ملك ستوى شوكتنا با waxyaabaha ka socda Soomaaliland caawa Soomaaliland runtii waqti ayay ka soo gudubtay dhibaatooyin badan oo aad u badan runtiina ummadda oo dhan ku majeeranaysay waxaana muuqata in wixii la baabi'inayo oo caawa la baabi'iyey maanta la baabi'iyey waana arrin loo baahan yahay in si dhaqso ah loo joojiyo oo wax looga qabto. Runtii dowladda Soomaaliland tegaysa waxaa laga sugayey inay doorashadaasi xor oo xalaal u qabato, sida imika muuqata dhiig baa ku daatay doorashadii. Dad badan oo dhintay baa la sheegaya, dad dhaawacana way jiraan oo badan. Dhammaan goboladana mudaharaad iyo isusoobax baa ka socda. Arrinkaas waa arrin cawaaqib xumo ah dhammaan magacii Soomaaliland baabi'inaya. Aan la garanahayna goor la qaban doono iyo si loo qaban doono. Ay adag tahay in balaayaba hore loo yidhi hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Waxaanse leeyahay runtii waxaan filayaa in dee ay ku tala galeen oo hore loo qorsheeyey guushii ummadda reer Soomaaliland ay gaadhay in la boobo. Waa arrin la qorsheeyey oo lagu tala galay, madbacado loo samaystay, dhaqaale loo sii diyaarsaday, lagana hawl yaraystay in dadka laga dhaadhiciyo in la kasbado oo ay cidda ay jecel yihiin doortaane laga doorbiday in la iibsado commissionkana la iibsado waraaqaha iyo cidda daawacaysana la iibsado iyo inamada sidaasna madaxweyne lagu noqdo suurtageli maysa. Laakiin wax suurtagelaya maaha. Waan idiin sheegayaa waa waxaan dhici karin. Waxaa kale waan idiin sheegayaa rag baa dhintay caawa, rag dad badan baa dhintay caawa. Waxaan jecelahay oo aan dee jecelay inay joogsato. Waxaan sahubaa inay qaar kale dhimanayaan sida aad ay u socoto, qaar badan oo kale inay dhiman doonaan haddii aan si dhaqso ah aan arrinka dowladda iyo commissionka hawshaas iyo guurtida iskaashanaya haddaanay hawshaas si dhaqso ah degdeg u soo afjarin. Ballan waxaan ugu qaadayaa oo aan halkan idinka sheegaya caawa in ay in badan oo kalena ay dhiman doonto. Run ahaantiina dad cadaaladaa deeqda, ragga cadaaladaa deeqda, biniaadamko dhan cadaalad baa deeqda, adduunka dhanna meesha cadaalad darro ay ka dhacdo way baabadaa, way rogmataa. Cadaalad darrana lagu noqon maayo madaxweyne iyo boob horaa loo yeelay oo loo yeelay u dhacday in la boobay, xisbiyo dhan la boobay oo la baabi'iyey oo meeshii laga saaray oo soo baxay in la baabi'iyey oo codkoodii dadka dooxida Hargeysa laga soo guray. Waxa aynu daawanaynay oo ogeyn siilaan iyo sidii uu ku yimid laftiisu, sida uu ku yimid baynu ogeyn. Waxaynu xasuusannahay dardaarankii uu kaga tegay Riyaale, ayaynu xasuusannahay siduu ku yimid inagoo arkaynay oo uu boobka boob la mid ah isaguba uu ku yimid. Haddana in uu madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland ee hore Daahir Riyaale Kaahin in uu arrinka uga tanaasilay, uu yidhi dal nabada ayaan kuu dhiibay, ee dal nabada aan kuugu yimaado. Dalkaasu nabad mu ahayn, dadka nabadda rajo ku nool bay ahaayeen. Doorashadan maantay sugayeen, doorashadan maanta ayay sugayeen. Wixii ka dhacay iyo wixii ka jirayna wayn la wada soconay. Boobkii iyo musuqmaasuqii iyo dhicii ka socda waynu ogeyn waddanka. Dadku waxay sugayeen maanta inay iska bedelaan waxa oo ay doorasho xor oo xalaala sidii loo sheegay dee dowladdu ay u sheegtay, commissionka u sheegay doorasho xor ah oo xalaala baanu qabanaynaa inay u qabato ayaa la sugayay. Wayse beenowday been weeye. Waxaa xaqiiqa ah oo cad oo kuwii goobjooga ahaa ee
ku gurayay ay xaqiijiyeen inay waraaqaha ay soo daabacday Sagaljad ay ku gurtay sanduuqii boqolka qof iyo goobtii boqolka qof ay ku qorhayn ama boqol iyo kontonka qof, 2,000 oo qof lagu guray, waana degmada Gabiiley iyo Hargeysa waqooyigeeda. Inaa erabiixi iyo inta taageersan ee la socota iyo dowladda wasiiradeeduna inay gaaf wareegayeen kaalmaha beelaha laga codeynayo, dadku ay ka codeynayaan oo ay taagnaayeen muraaqibiintii xisbiga Wadanina ay ka saareen muraaqibiin ay xisbiga Wadani ku tilmaameenna inay goobta geliyeen inay ka saxeexeen, waa xogta xaqiiqada ah ee jirta. Runtiina wax soconaya maaha, waa la is-og yahay, waxbana tan uma kala qarsoona. Waxaanse kuu sheegayaa oon kuugu dhaaranayaa runta aad ina biixi iyo inta la socotaba inaadad Soomaaliland madaxweyne xaaraan kaga noqonahayn, xaaraan kaga noqon maysid iyo boob taa ku tala galo ku biyacab ama shaani qarxi ama ciidan soo kaxayso. Waa hadalka aan ku leeyahay runtii maalin aan maanta ka ahayn, maanta ahayn ayuu inaad qoso shaaba lala yaaba adiga iyo inta kaag dhowi oo aa u qaadataan inuu yahay hadal nin iska yidhi. Hase ahaatee farta ayaa dhexda ka qaniin doontaa, sidaad markii hore farta dhexda isaga qaniintay, waxaad isku qoomameynaysay kelmad kaa soo baxday oo hadala dagaalkii Maryaaloolka ee aad horkacaysay, ayaad isku qoomameynaysa ood kulbada firiso diidaysay in aad adigu sidaa tiri ood kulbalahayd hebelbaa iga sheegay. Laakiin maanta xaqiiqadu waxay tahay sidaa aan kuu sheegay, waddankan laguma xukumayo xaaraan iyo boob dambe laguma xukumayo. Hadday hore u dhacdayna maanta laguma xukumayo ma dhacayso, suurtagal ma aha. Naftaadana sidaa u sheeg, inta kula socota ama reer ha kugula socoto ama hagbad kale ha kugula jirto, inta kula socotana sidaa ha ogaadaan anigaa u sheegaya oo ugu celcelinaya habeen iyo maalinba, indhihiinna oo shanana waa arki doontaan ninka isla Soomaaliland baad madaxweyne ka noqonaysa oo boob kaga noqonaysaayo naftaadaad been u sheegtay. Hargeysa xaafad iyo degmo lagama xukumo, xaafadda Koodbuur iyo degmada Gabiiley laga xukumi maayo Hargeysa, sidaa ogaada naftiinana u sheega. Wax allaali iyo wax kale oo aan la timaadaanba waa la aqbali oo waa la arki, haddii sida bini'aadanka ahaanataan quluubta dadka oo laydin footeeyo oo dadku idin doortaan oo idin jecel yihiin, waa la idiin haneynayaa, ciduna iska keen hortaagi mayso. Waxaanse idiin sheegayaa oo xaqiiqa ah inaanay dhici karin suurtagal ahayn inaydaan maanta taariikhdan iyo waqtigan aynu ku jirro madaxweyne Soomaaliland kaga noqonahayn boob iyo dhac iyo xaaraan. Dadkii la dhici jiray maanta ma joogaan. Ciidamadan Soomaaliland, hadday tahay military iyo hadday tahay maxaan ku dhahdaa boolis, waa ciidamo beeleed reeraha leh, maaha ciidamo laga keenay Gabiiley iyo Koodbuur, maaha. Waa ciidamo ka kooban ummadda reer Soomaaliland oo dhan. Kuuma adeegayaan adiga, kuuma adeegayaan ina biixi u adeegi maayaan, dadkoodana layn maayaan. Waxaanan fariin adag u dirayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa booliska iyo taliyayaashoodaba inay dadkoodana u turaan si nabadgelyahna ay ula shaqeeyaan, waayo dadkaasi waxa ay ka cabanayaan oo ay ka dagaalamayaan oo ay isugu soo baxayaan in ay guushii ay ka gaareen doorashadii iyadoo xor oo xalaal ah komishanka uu ku dhawaaqo. Komishanka waa la og yahay, waanu la soconaa. Cabdi Iimaan anigeygan idinla hadlayaa ee Faysal waan aqaanaa, Cabdi Iimaan Ilkoole waan aqaanaa, runtii si fiican baanu aqaanaa taariikhdiisana halkanaan kaga warrami doonaa, aan ka sheegi doonaa markan xigtay ee aan soo galo Facebooka. Waxaan idin sheegayaa dhammaanba shacabka reer Soomaaliland, yaan la dhicin oon la boobin oon la qaadanin guushiina, oo aan lacag lagu iibsanin, oon shilima lagu iibsanin, oo aanay noqonin mid ay ku adeegtaan in yar oo ama reer dabada gelisa ama maxaan ku dhahdaa Gaashaanbuur iyo Jeegaan isticmaasha, yaanay guusha ummadda dhan ee Soomaaliland yaanay caawa god madow ku ridin. Waxaa ogtihiin Soomaaliland waa meesha keliya ee geyga aynu ku noolahay nabadda ka ah,
haddii aan nabadgelyada aanay dan ku ahayn ka haysta maanta ee nabadgelyada ku nool ee tobanka toddobadaa sannadood ee dowladda kulmiya ay meesha haysatay ee sida gafanaha uga nacay haddaanay dan ku ahayn, waxaan filayaa oo aan inaad meel dheer ka doondooni doonto adigoo qaxoontiyana meelahaadu carari doonto. Runtii waxaan idin leeyahay oo aan dhammaan shacabka iyo taageerayaasha dhammaan xisbiyada iyo shacabka reer Soomaaliland oo dhanba aan u sheegayaa in badan oo daacadabaa jirta, qaar kulmiyaha u codeeyey oo afarta baalood ee waddanka degan ayaa jira oo daacadnimo iyo wanaag iyagu ay ka ahayd ugu codeeya, laakiin aan iyagu taageersanayn in boob iyo dhac ada iga daaya telefoonada. Runtiina waxaan doonayaa idinku adkaynayaa ummadda reer Soomaaliland meel kastoo ay joogtaba waxaa u hiilinaysaa, aan doonayaa inaa u hiilisaan guusha isbeddel doonka ah shacabka reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaanba ay u soo baxeen, min lowya caddo ilaa iyo sanaag sool iyo berbera xeebta berbera iyo ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa koonfurta Soomaaliland meel walba looga kacay ee laga doortay xisbiga wadani dhammaantiin waana ku mahadsantihiin. Waanaan idinku hambalyaynayaa imakana si yar oo fudud yaan ciduna aanay u qaadanin oo aanay u boobin guusha aa keenteen ummadda adduunka oo dhammi TV-yada iyo joornaalka adduunka ka soo baxa wax kale kama hadlayaan. Imaka labadii habeenay u dambeysay waxaas ayaa la doonayaa in hawada laga saaro oo la baabi'iyo oo laga soo qaado meel aanay waxba ka jirin. Wixii dhacay way dhaceen. Imaka waxaan se doonayaa u sheegayaa xisbiga kulmiye iyo musabbixiye inta ka ag dhadhow ee meelaha sacabka ugu tumaysa, waxaan u sheegayaa oo aan ugu bishaareynayaa inaydan ku talinahayn boob, madaxweyne kuma noqonaysid xaaraan, taasuma dhacayso ama maqal ama ha maqlin ama dhegaysa ama ha dhegaysanin. Maxaa la yidhaahdaa bini aadamku wanku ilaa la gowro indhihiisu cirka ma arkaan, indhahaagu cirka arki maayaan ilaa kursigaas xaaraan iyo xalaal mid kastaba aad ku fadhiisata aad ku fadhiista, walla inaad arkahayn oo aana kuu muuqan waxaa kuu muuqda oo keliya kursiga, laakiin in gowrac dhegaha lagugu simo kuuma muuqato. Waanay imanaysaa haddii aana dib u fadhiisanin dowladda iyo komishankuna aanay howlahooda si xor ah oo xalaala u qabsanin, iyaguna aanay afartan wasiire wareegaysanaya ee kolba meel laga footeynayo taagan, inamada muraaqibiinta ka soo saaraya maxaan ku dhahdaa goobaha doorashada, waxaan leeyahay wasiir ahaan maysaan weligiin, wasiir ahaan maysaan weligiin, qaar badan oo wasiir ahaabaa dhulka iska jooga maanta, idinkuna kuwaasoo kale umaa noqon doontaan. Irsi qanaynta ilaahay idiin qoray ayuunbaa qaadaysaan, laakiin taariikh xumo ayaa kala tegaysaan haddaa sidaa u wadaan. Taariikh xumo iyo magac xumo iyo adduunkana dawiidin og yahay, adduunka olredi wiidin og yahay, waxaa laga hadlayaa ee jaraa'idku ay qorayaan in ay dowladda siilaaye ee toddobadii sannado waddanka haysatay dowlad musuqa ay ahayd oo ay corruption aan xaddaaf ahayn iyaga iyo wasiiradooduba ay sameeyeen ayaa waa la ogyahay, waa laydinla xisaabtamaya anyway, ama jooga ama ha joogina ama taga ama ha tegina, waa laydin og yahay, waa lala socdaa lacagaha ka boobteen shacabka iyo ummadda iyo dowladda Soomaaliland waa lala socdaa, ee ku naaxdeen waa lala socdaa. Runtii waxaana xaqiiqa in laydinkala xisaabtami doono maalinta kulliba aakhiro ayaa laydinkala xisaabtamaya, adduunka waaba laga tegayaa, laakiin ifkana ballan baan idinku qaadayaa haddii dowlad xalaalihi ay tibaado qofkii dembi ka galay waddankaa in lala xisaabtamo, ama dad halaayaan ama xoolo ha boobaan ama hanti qaranku uu leeyahay iska qaataan iyo dhul, waa la socotaan waxa ay ku sifoobeen waxa meesha jooga oo dhan ee wasiirra sheeganaya Muuse Biixi, waa la socotaan taariikhdiisa dhulka uu boobay ee uu haysto uu ku fadhiya maanta, maxaa ka sugaysaan isagoo madaxweyne idiin ahna, waa waxaan suurtagal ahayn. Laakiin Muusow, madaxtinimada Soomaaliland maaha dhul la booba maaha, madaxtinimada Soomaaliland dhulkii la boobay aad ku fadhiisanaysay aad lahayd anigaa leh ma aha, suurtagal ma aha. Xaafadda aad ka soo jeedo wallahi inaad ka talin karahayn iskadaa Soomaaliland aad ka tariso, wallahi baan ku yidhi, walle ayaanku yidhi
naftaada sidaa u sheeg dadka meelahan jooga sacabka tumaya ee reer Hebel baanuhu waanu badinay iyo waanu helay naftiina beenu sheegteen reer Hebelnimo dawladnigu ma noqdo waxa dawladnimo nagu noqdaa iskaashi walaaltinimo cadaalad ayaa dawladnimo lagu helaayo lagu keenaa taas hadii aad diidan nin walba dhulka meel buu kaga fadhiyaa halkiisa qaadi doonta halka inta aad kaga nooshiin waxa idin ku filan doontaa ku jiri doontaan koodbuur iyo gebili ayaa ku noolaan doontaan meel kale kaga noolaanaysaan ma jirto halkaa haddaa xukumi kartaan xukuma laakiin been ha u sheegina waxaadan idin ku jirtaa inaad ceer gaabo xukuntaan oo sanaag xukuntaan oo sool xukuntaan oo barca xukuntaan oo dalku dal Soomaaliland uu noqdo loo siman yahay oo gabiile la xukumay iyo maxaan ku dhahdaa iyo maxaan ku dhahdaa boorame oo loo sinaado dowladnimada iyo cadaaladda no more qolo no more ma shaqaynayso dowlad jeegaan ku dhisan dowlad qolo ku dhisan anigaa diiday taa anaa diiday anigaa qolo ah oo reer Sheekh Isxaaq oo Habal Yoonisa oo diiday in aan qolanimo dowladnimo ku dhaliyoon ku haysto anigaa diiday adigana laga yeeli maayo waxa dowladnimada Soomaaliland ay ka dhaxaysaa in allaali iyo sagaalka beelood ee degan Soomaaliland ee harti leh ee Isaaq leh ee gabooye leh ee dadkaasa waddankan leh oo u talinaya oo ay ka dhaxaysaa jeegaanu Soomaaliland uma talinayso jeegaan wax la yiraahdaa Soomaaliland uma talinayso already jeegaantina way burburtay dadkii wax garadka ahaa waa kuwa codkooda siiyay xisbiga wadani dadkii aqoonta lahaa ee wax garadka ahaa oo aan aad u hambalyeynayo runtii ee gobolka Togdheer deganaa codkoodii waxay siiyeen xisbiga wadani sanaag wadani bay siisay sool wadani bay siisay maxaan ku dhahdaa awdal wadani bay siisay waxa laga dheehanayaa oo ka muuqata ummadda reer Soomaaliland Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex wadani buu siiyay ilaa iyo marka laga reebo labada degmo Koodbuur iyo meesha laga gabiilay ee waraaqaha sagal jet and lagu soo guray waanu la soconaa waa la og yahay ee imakana la diidan yahay la tiriyo oo la furo waa la diidan yahay in la taabto in la furo waxa uu la wareegaysanayaa Muuse Biixi la xalay kolow madaxtooyada la tagayaa kolo uu commissionka la tagayaa kolo uu u tagayaa waxa weeyaan yaan la iga taabanin 24 ka sanduuq ee gabiile iyo koodbuur aan kasoo dhaansaday ee sagal jad waraaqahaad aan kaga soo gurtay taasna caruurta ogo la socota in aan ogeyn ma jirto adduunka qof jooga shanta qaaradooda adduunka inta joogtaaba way ogtahay intaan way la socotaa waa wax laga wada dheregsan yahay kuma noqonaysid koodbuur iyo waraaqaad ka keentay iyo gabili madaxweynaha Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland kaliya waxaad ku noqon kartaa iyadoo ummada Soomaaliland ku doorata dhamaantid oo codkeeda ku siisa oo si sharci ah kugu doorata ayaad madaxweynaha Soomaaliland ku noqon kartaa laakiin kuma noqonaysid in aad inay ku doortaan laba degmo oo labadii degmo dadka jooga way tirsan yihiin sanaadiiqda iyo dadka joogaaba way tirsan yihiin goob walba inta qof ee ka codaynaysa way tirsanta waa lagu yaqaanaa waynu isla ognahay dhammaanteen Muuse Biixi waad ogtahay dadku ma aha dad juhala ah oo aan waxba garanahayn oo waxba fahmahayn oo aan caqliga bini aadam ka wada aqoon badan oo ka wada aragti badan dadka aad is leedahay maanta khiyaane ma khiyaameyn karaysid aqoonteediina ma lihid iimaan la'aanteeduba iimaan la'aanuba ku haysa kursigaasa kuu muuqda waxaa kuu muuqda kursiga inaad ku fadhiisto sifo kasta ugu fadhiiso oo haddii maanta ciidan iyo hubaad haysatana xoog baad dadka waad ku xasuuqi lahayd oo ku marin lahayd waxaanse kuu sheegayaa inaanay suurtagal ahayn naftaadana sidaa u sheeg candhuuftaadana dib uga liq waxaan u sheegayaa dadka kale walaalaha ee reer Soomaaliland dhammaantood dad baa dhintay caawa oo la laayay dad baa dhintay caawa ilaahay ha u naxariiso subxaana wa tacaala dadka dhintay naxariis jannada allah ka waraabiyo dan waxay inagu jirtaa inaan qof kale inaga dhiman intaana aynu ducaynayn wada aasano xafaamiyadood iyo dadka ay ka dhinteenna aynu u tagno inagoo isku duuban oo mida ayaa danu inagu wada jirtaa laakiin dan inaguma jirto in aad xoog inta aad tiraahdo kursiga waan ku fadhiisanayaa dad ay ku dhintaan intaa ka badan caawa sidaasaan kuu sheegayaa ama maqal ama ha maqla ama dhageysa ama ha dhageysan aniguba waan ku dhageysiin doonaa waan ku maqashiin doonaa haddaad maqli doonto
maqli weydo walle in lagu maqashinayo oo dhagaha lagu furi kulmiyo dhagaha lagu furi iyo muuse biixiyo ninka la hadlay waa muuse biixi khaasatan dhagaha lagu furi indhaha lagu fiiqi doona waad arki doontaa waxba naftaada been ha ugu sheekeen iyo dadka ka agdhow waynu helay iyo weyr guuleysaday iyo layga furibaayo waa la soconaa xalayto hadadaada iyo dagaalka iyo aflagaadada iyo madaxtooyada waxaad ka samaynaysa dadku way kula socdaan step by step baa lagula socdaa wax qarsoonina ma jiraan waxaan sheegayaa oo aan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo ina aw siciid ninka lagu yidhaahdo dee lacag baad la timid meesha lacagtaasuna halkii ka timid waa la garanayaa waa la og yahay ummaddoo dhan baa ku og adduunkaa ku og oo kaa warhaya ina aad waxaad ka shaqaysata waxay yihiin iyo halka lacagta ka keenta inay tahay lacagtan baalkoolkan iyo hubkan aad xuutiyiinta u rarto waa la og yahay ummaddoo dhan baa og adduunkaa indhaha ku haya waa lagu xiri doonaa maxkamad baa lagu saari doonaa sidaa ogow lacagtaada iyo naftaada way israaci doonaan aqoonta aad ku keentay lacag aad ku kasbatay bal noo sheego ummadda u sheeg reer somalilan waa la og yahay horena lacag umaad haysanin islaanta madaxweynaha jabuuti uu qabo ayaa kugu gacan qabatay intaas home cable sidii lagugu siiyey waa la ogaa cable-ka somalilan ayaa ka wadaa kolkaa waxaan leeyahay runtii waa waxyaabaha aan la yeeli karin aan la qaadan karin qof ouna naftaada ha ugu sheekaynin jacaylkuna dee inaad kusii jeclaato maahe sifo lagu jeclaadaa jiro lagu yimaado oo sharciya aqoona kasbashada ummadda ayaa lagu yimaadaa laguma yimaado boob iyo maxaanku idhaahdaa taa hore ee aad sheegaysana waxba kamaa tarin la lahaa wuxuu yidhi anigoo duco qaban maxaa la yidhi duco qaadan maayo taasna waxba kamaa tarin waxba kamaa tarahayn dad unbaa dagaal gelinaysa oo ku dhintay tanna dad unbaa dagaal gelinaysaa kolkaa waxaan kuu sheegayaa taariikh madow baad markii horeba ku jirtay oo aad haysatay caawana taariikh madow oo kale ayaa olredi kaa raacday halkan eeg caawaba taariikh madowba haddana olredi cimrigaagu waa 70 sano ayaad maraysaa 70-kaa sano 40-kii sanadood u dambeeyey waxaa kusoo jirtaa taariikhdaa madow iyo dil iyo dhac iyo boob iyo xumaan aad ummadda ku hayso reer somalilan waxa aanu habeen iyo maalinba afka kaga taagnayn oon lahay joojiya nabadgelyaynu ku iibsanaynaaye dadkii walaalaha aynu ahayn aan iyagu waxba inoo geysan inta dowladdii siyaad barre la riday oo ay meeshaba ka tagtay aad kusoo leysay dila ma ciidan baa lala dagaalamaya dad shacab baa lala dagaalamayay waa la og yahay waxa weeyaan mid kugu maqan weeye waa dadkaasuna ummadda kale ee waddanka la degan ee kula degan ayay maqleen oo ay yidhaahdeen aan nabad ku doorsanno inaga daaya runtii waa xaqiiqo jirta weeye dad aan dagaalamahayn meel laba kamay dhicin oo kamay dhicin meel dad lagu xasuuqay meel laba kamay dhicin somalilan ilaa iyo taad adigu samaysay dila mooyaane tiicil bardaalashaata la dambabasayay oo lalahaa u kaadiya oo horyaala uu madaxa kaga taagnaa dadka oo lahaa joojiya oo iska daaya oo u dulqaata nabadgelyaynu ku doorsanaynaaye haddaba maanta haddaad isleedahay taasaa imanaysa muusow haddaad isleedahay maanta taasaa imanaysa oo nabadgelya maantana lagu doorsanaya nabadgelye maanta lagu doorsan maayo haddaad diiday annagaa diidnay nabadgelye haddaad diiday annaguna diidnay diidnay baan ku leeyahay anigaa sidaa ku leh oo faysal maxamed gamadiida nabadgelye haddaad diiday caawa oo damacday inaad madaxweyne ku noqoto jamhuuriyadda soomaaliya aad madaxweyne ka noqoto aad xoog kaga noqoto adeerdee annagaa diidnay waxaad xoog ku qaadaysaana horena umay dhicin taariikhda maantana ma dhacayso suurtagal maaha waa waxaan taariikhdu aanay qori doonin in aad xoog somalilan ku xukunto ma qoraysa taasi taariikh madow unbaad ka gashay maantana taa oo tii horey kuu raacday sidaasaan kuu sheegayaa qof walowbana sidaa ogow waanan idin salaamayaa dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh